qulubka ama niyad jabku maaha wax mar walba muuqda bal ee waxaa dhacday in dadka qaar ay aada ugu dheeraadaan inay ka qariyaan niyad jabkooda dadka kale ee ku hareeraysan waana sababta qulubka ama dibreshinka loogu yeero cudurka dhoola caddeeya dadka leh niyadjabka ama dibreshinka qaarkood waxay u muuqdaan kuwo faraxsan oo xasiloon ama degan noloshooduna wax soo saar leedahay balse gudahooda waa kuwo ku jira xaalad cakiran taas oo uu hareeyey mugdiga xanuunkan niyad jabka ama qulubka xanuunku waxba uguma uusan tegin waxa uuna saameeyey habfikirkooda maskaxeed shucuurta iyo dareenkooda shaqhsiyadeed iyo weliba caafimaadka guud ee jirka taas oo qofka ka dhigta mid ku fashilma doorkii uu nolosha ku lahaa haddaba calaamadaha lagu garto qulubka waxaa ka mid ah saacado ka badan intii caadiga ahayd oo aada seexatid iyo waqhti badan oo aada dhafartid amaba hurdada soo qabashadeeda oo dhib kugu noqota iyo inaad habeenkii dhowr jeer hurdada ka soo kacdid oo soo baraarugtid ayaa ka mid ah calaamadaha qulubka ama dhibreeshinka lagu garto miisaanka qofka oo si deg deg ah isu bedela waxaa si lama filaan ah isu bedela miisaanka qofka marka uu niyadjabsan yahay sababtuna waa caadooyinka cuntada oo isbedela sida xiisaha uu u qabo cuntada oo yaraata ama badata waxayna noqon kartaa xaalad caafimaad oo muujinaysa brhnk dhaqdhaqaaqa bulshada oo yaraada dadka niyad jabka ama qulubka lahi waxaa ku yaraada dhaqdhaqaaqa ay bulshada ku lahaayeen haddii uu qofku ahaa qof bulshaawi ah oo goobo badan oo bulshadu isugu timaado sida xafladaha aroosyada iyo meelaha qaraabada ay ku kulmaan kasoo muuqan jiray waxa uu isku dayaa inuu iska dhaafo ama ka gaabsado dhaqdhaqaaqa bulshada gebi ahaanba badanaa waxa uu isku dayaa inuu cudurdaar yeesho walow aysan jirin cudurdaar rasmi ah oo ka xanibaya inuu bulshada ka dhex muuqdo qof walboo inaga mid ahi wuxuu leeyahay hiwaayada u khaas ah kuwaas oo uu jecel yahay naftiisuna ku raaxaysato muhiimad gaar ahna u leh sida inaad durus gaar ah baratid oo aada ku xidhan tahay ama isbortiska iyo jimcsiyada qaarkood aad xiisaysid amaba inaad aqriska qoraalka iyo sugaanta aada jeceshahay hadaba mid kamid ah calaamadaha qofka dibreshinka ama qulubka leh lagu garto waa xiisaha oo ka luma siiba waxyaabihii uu sameyntooda e jeclaa ee muhiimada gaarka ulahaa oo uu waayo waana mid kamid a calaamadaha ugu muhiimsanee quluba ama niyadjabka lagu yaqaano ugu dambayn dadka dhibreyshinka leh waxay naftooda ula sheekaystaan si arxan daran mar walba iyaga ayaa eedda isisaara waxay isdareensiiyaan inay dembiilayaal yihiin qadarinta nafta oo yaraata iyo inuu qofku dareemo in aysan noloshiisa iyo jiritaankiisu micno lahayn ayaa ka mid ah calaamadaha ugu khatarsan ee dibreshinka lagu yaqaano